السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن داودي الميل الباجوك تاني السكست أن الله سبحانه هلكني والدنيا تاني فوكس على هذا برامج كوبن وأنا جاه اللي دونه نور غضب ولا حريرة حالا دي أنا هلكني دين كوسو قد بناء وضياش ورئيسي عن كقعدني لا حريري دجان ك بل دوره وهوست قد دجمة اللاب يدي بعتدي كده عضي عدد كشعب كلوج يستي أو مركلته كسيدرتي أدمودنا إن سيدي أي أضياش وهرئ وشجعن يعني حقيقة كتاعي سببتنا أي تاعي إن ضد كشعب كعاد يبقى تدا لوج السنة ياد موضوع إن تاعي مثل هالي سوق وضيح وحكى لتوان دين هينا قدوميها قبل كشبلة وسنة عن لحريرني أيان السجن واردين كهينا وهل كان أنا دين كسو قد بين دونا وحكى لتوان هل كان دين كسو قد بين دونا maamulka ka deegaanka iyo dadyow kala duwan oo ka soo jeeda deegaankaasi fariimo kala duwan oo naga soo gaaray iyadana halkan waa idin ku soo gudbin doona muqaalkana saaxiibadeena la wadaago aad ku mahadsantiin arada iyo fikrada kala duwan mar walba halkan aad nagu la wadaagtan aan ku bilowno sida aad la wada socoteen barnaamijkii halkan aan ku baahineen ay odayaashii aan wareysanay noo sheegeen waxa jiray in habeenimadii xalay ta ahay toddobaadyadii la soo dhaafay xiisad ka taagnayd bal dhure oo degmada laab hoos tagta إن dadka shacabka ah ee halkaasii ku nool lagu soo duulay subaxnimadii hore ee saaka oo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liubooliska loo yaqaan ee la kala dirayay ay halkaas ku soo duuleen ciidankaas waxaa hoggaaminayay saraakiil ciidan oo dharka puliiska oo deegaanka dowlad deegaanka ku labisan laakiin hore uu ahaa rag la yaqaan oo saraakiisha ciidamada Liubooliska halkaas markay yimaadeen dadka shacabka iyagu way wada hadleen wada hadalkana waxa uu ka dhashay arintani meesha hadda dadka shacabka ay degan yihiin ee reerku uu degan yahay ee dagaalkan iyo dhibaato ay ka dhacayso meel hoosteeda ah oo dhinaca wabiga ka xigta ayay dadka shacabka ay deganaayeen xoolo dhaqata beerelay waxa loo yaqaan ay ahaayeen halkaas wabigu sanadkan roob aad u badan baa daay halkaana togog waaweyn ayaa meel aan ka fogeyn kaga soo dara halka uu reerku deganaa bihi wabiga shabeelle ayaa aad u baxay reerku meeshii uu deganaana uu ku baxay sanadihii la soo dhaafay biyo baxaasi ma uusan gaareynin dadka shacabka laakiin hadda sida ay odayaashu noo sheegeen biyo baxaas ayaa soo gaaray kadibna banaanka kore ayay u soo baxeen si ay roobabkaas iyo maadaama uu cirkina wali u daayo wabigiina u fatahada sameynayo ay uga badbaadaan laakiin waxaysan filaynin ayay la kulmeen oo ah ka guura meeshan labada meeloodna waa kay deganaayeen iyo kay kor uga soo baxeen godka hoose ku jireen banaanka u soo baxeen halkaas waxaa la yiri isaga guura meeshuna waa gobolkii ay ka tirsanaayeen degmadii ay ka tirsanaayeen tuuladoodii deegaankoodii ay dadkani deganaayeen ee ma aha dad meel kale ka yimid oo qarniyaal deganaa waad maqlayseen mid ka mid ah odayaasha oo wareysanay wuxuu noo sheegay ilaa 300 oo qarni iyo ka badan ila inay meesha joogen laakiin dadka ay hadda iyagu tuunka ka qabaan ay dhibaateynayaan ay mar dambe meesha yimaadeen si kastaba haato midaasi mid aan anagu xaqiijin karno ma aha ka dunida 24 ahaan laakiin waxa meesha yaala aan rabno inaan cadeyno dadka deegaanka ay noo sheegeen ayaa waxay tahay in dhacdadaas markii ay dadka soo weerareen reerka xabad lagu furay xabadii ay dadku dhaawacmeen dhaawici qaarkood kooma ku jiro kasii horeysay 14 oday oo ka mid ah indheer garadkii reerka si aan loogu hadlin oo cid ugu hadlin oo loo afqabateeyo intii la qaaday markii hore taba xarunta gobolka sida aan xogo kala duwan ku helay lageeyay halkaana xabsi lagu shubay waxaa markay xabsiga odayaasha lagu hubsaday iyagoo waliba siday odayaashu noo sheegeen jirdil iyo dhibaato loo geystay haddana in ay timid in la soo weeraro oo dhibkaas loo geysto dadka shacabka isagoon la dilin oon la canaanan oon la cadaabin oon la ciilin oon la cuqdadaynin baa wax loo sheegi karaa odayaashan aan la hadalay waxay noo sheegeen inay ogol yihiin dowladda deegaanka Soomaalida gobolka Shabeellena ogol yihiin degmada ay hoos tagaan ogol yihiin laakiin waxa meeshoodii iyo dhulkoodii loogu dhibaateynayo ee ka guura la leeyahay aysan garanaynin dhibaatooduna ay midaas tahay wax muddo soo jireen oo caqabad ay la soo kulmayeen inay in muddo aba jireen intaa wixii ka dambeeyay reerkii meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo mashquulkii xoolihii ka lumay iyo xoolihii dhaawacmay ee rasaasta subaxnimadii hore saaka lala dhacay
iyagoo ku mashquulsan ciidankeena sida aan muqaaladeedii ku soo gudbinay odayaashuna noo sheegeen ay duulaadka reerka geeda reerka u dhawintay baabuurtii gashadeen ay halka gurmad horla iyo ciidamo ku sugeen oo su'aalihii aan weydiinay kamid ahaayeen sababta maadaama reerku uusan hubaysnayn wax qoriya shacab aan hubaysana uusan jirin ciidanka loo soo badsanayo iyaguna ay ku tilmaameen gumaad iyo xasuuq nacayb ah oo horay u soo jiray inuu meesha ku jirsay iyagu hadalka u dhigeen ayaa hadana gobolku markuu dhacay si aan loo duubin maadaama ay arkeen in sawirada iyo muqaalada saaka wixii dhacay la duubay waxay dhahayn gobolka aan u ridno si aan layno duubin habeenimo reerkan aan dhibaateyno iyadoo dadkii la aasayo oo dhaawici lagu mashquulsan yahay oo xoolihi dhaawacmay lagu mashquulsan yahay oo baadigoobki lagu mashquulsan yahay oo reerihi si alla si ay wax u kala hagaajiyaan ay garan laayihiin yaa hadana magribki weer lagu soo qaaday markii uu gobolku dhacay kadibna rasaas aan kala joogsi lahayn ayaa ooda looga qaaday nooma suuroobayso annagoo ilaalinayna maskaxdiina iyo qalbigiina iyo indhihiina muqaalada halkaan naga soo gaaray inaan halkan idinku soo baahino oo aan idin la wadaagno ma noo suuroobi karto laakiin waa kuwo qof kasta oo damiir binaadamtinimo ay ku jirto aad u dhibsanayo nacayo qalbigiisuna u diidayo sidaasi darteed ba annaga oo shuruucda caalamka iyo tan binaadamtinimada iyo tadiineed ba ilaalinayna muqaaladaas aanan idinku soo dari karin muqaalkan sidaa darteedna inaan xogta kaliya idin soo gudbinaanu doorana dadkii xabad ayaa lagu furay halkaas dhimasho fara badan ayaa jirta haween een uur la waliba oo haween uur la ay ku jirto oo maxasti iyo caruurti ayaa risaas la dhaxdhigay halkaas sida la ii sheegay dadka dhintay waxaa kamida hooyo uur lahayd ba kamida ee dhalinyaradii iyo caruurti bay soo gaareen dhaawacyo dad fara badan ayaa dhaawacmay inta lagu madaynina dadkii intii la ooday oo dhaawici meel dhexdana la dhigtay ayaa meedkii dhaawici la isu keenay dadkii kale tan wixii la qaban karay farxadkoodii baabuur ayaa laga buuxiyay waana la hayaa oo waa la xirootay dadkaas wararka qaarkood waxay sheegayaan in dad aad u fara badan oo ku dhawaad 100 qofa dhaawici iyo meedkiiba in ay ciidanku qaateen oo baabuurta waaweyn ee ciidanka lagu qaaday meelaha qaarkood goday baa loo qaadaa na loo sheegayaa meelaha qaarkoodna waxa la leeyahay beercaana loo qaaday meelaha qaarkoodna waxa la leeyahay iyaga ayaa haystaba oo ciidankii dhexdooda ayay ku haystaan in la dhayo dadka dhaawacmay dhibaatadu gaartay diide meedka in la aasana way diideen inkastoo xilli habeen ahayd sidoo kaletana dadkii xoolihii iyo wax alla wixii uu reerku lahaa duurka ayay galeen haween iyo caruur iyo xoolo midna gacanta laguma hayo reerka marka wax looga tagay ma jiro in la laayay in la xiray in la dhaawacay oo dhaawacooda xitaa dhaytaankii loo diidan yahay in dhiig joojina loo sameeyo oo ciidankii laayay ay haystaan iyo xoolihii oo waraabaha loo loogay oon cidi gacanta ku haynin halkaas ayuu reerkaasi caawa taagan yahay oo la madoobeeyey la barakiciyey kadar oo dibidhal gudoomiyaha gobolka ayaa markay xogaha naloo sheegay aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino arrimahan dhacay oo waliba isaga eedeymaha loo jeedinaya inta u badan inuu yahay qofka gadaal ka riixaya awaamirta fulinaya dhinac marka laga fiiriyo ciidanku sida qaalibka amar buu qaataa gudoomiyaha gobolka hoggaanka nabadgelyada iyo ciddii kaleta ay qusayso ayaa arintaas iyadaa ka shaqeeya sidaasi la mida maamulka gobolku wax uusan deegaanka raalli ka ahayn ma samayn karo marka waa arrin isku xiriirsan sida ay noo sheegeen dad xogogaal u ah arrintani taasi oo looga gol leeyahay dhibaateynta dadkaasi shacabka qof shacaba oo la dhibaateeyey cidna oo weliba ay dowladi dhibaateynayso oo maamulkii iyo shacabkii ay ku hoos noolaayeen dhibaateynayo cidna xuquuqdooda in laga hadlo loo daba fariisan mahayo halkana waan uga hadli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo si dadka shacabka xuquuqda ay leeyihiin u helaan ama ugu yaraan sharka iyo dhibaatada ee dowladdan isbahaysatay ee gobolkeedii iyo degmadeedii iyo xitaa qaarkood ay sheegayaan inay xitaa deegaanka wada socdaan loo ogaado xaqiiqada jirtan aan halkan ugu soo bandhigno ee inkasta oo aanan goobta ku sugnayn laakiin mar walba goob joogayaal dhinacyada kala duwan ayaan la xiriiri doonaa gudoomiyaha gobolka taleefannadii aan u diray dhammaan ma uusan kasoo jawaabin fariimihii aan u qorayna dhammaan ma uusan kasoo jawaabin waa ina gaartay ee xogta waana u sheegnay cabashada iyo waxa laga muujinaya iyo sida ay xaaladu tahay ma uusan kasoo jawaabin marka ugu horreysay suurtagalka noqotay in gudoonka gobolka
ama kan degmadu oo arinta inay ka jawaaban noqotana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa sidoo kale to madaxda deegaanka ayaan la xiriirnay ee arintan ay qusayso iyagana kama aysan jawaabin xogii fariimihi ama taleefannadii aan u diray marka ugu horeysay ka soo jawaaban ayadana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa laakiin dadka shacabka ee halkaas caawa arin dhiil leh oo rafaad badan oo dayac badan oo waliba ay ka muuqato in aan wax naxariis iyo arxani meeshaasi ka muuqanin ama mid bini'aadamtinimo ama mid maamul dowlo oo dadkiisii uu u hayay ayaa meeshaasi ka muuqata caawana reerahaasi xoolana ma hayaan say noo sheegeen xoolahoodii wax waraabo galay oo markii xabadu dhacday kala cararay wax xabadii ku dhacday tan iyo maantana xabadii ku socotay caruur iyo dumar lama hayo nin walba meeshii hortiisa ahayd buu u dhaqaaqay qaar ka mid ah odayaasha oo la xiriiray waxay ii sheegeen inay caruurtii iyo xoolihii baadigoob ugu jiraan haddana ay cabsanayaan oo aysan hadli karin dhawaaqi karin sidaas darteedna iyagiina ay carar yihiin xoolihii iyo dadkiina bal wuxuun inay arkaan ay raadinayaan arrin dhiilo leh ayaa halkaasi ka jirta cid kasta oo ay qusaysana fariintan waxaan u soo gudbinay odayaashaas fariinta naga soo gaartay in aan dadweynaha soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka dowladda federaalka aan la wadaagno intaba si wax looga qabto arrimahaasi iyaga halkan ayaana barnaamijyo taxanaa oo arrimahaasi la xiriira goobjoogayaasha wareysan doono siyaasiyiinta iyo dadka deegaanadaasi ama dadkaasi matala wareysan doono kuwa maamulka deegaanka wareysan doono gobolkana wareysan doono idinku soo gudbin doona tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh waa mahadsantihiin.